أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تاي ما السند كسلو واد واكا قلب نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصوب تاي سبسكرايب سار كمبيل كفرو داور كي قدن بي يي واق قلب نمو أحد القضاء بحساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسي ما حاكا صوب بحي كولان كي مشترحين تمعارض كي مدحدا ما ملقو باليدي دادال كيس لامركا سينا هل كاسي ليسكو حق ورايستي ففاهينا ديرا دا ايا وحا لغا هيلا ايا كولان قار اهي او ديحي يي حبنا هميدو غا مشترحين تمعارض كي مدحدا ما ملقو باليدي دا كجرا دادال كاسي او حالي كدعي قدها مقالة دا مغدشو كولان كاني او اهاميد حساسي ايا وحا كاقيب غلي وقام ياشا ما ملقو باليدي دا سيدا هيرشبه اللي بودلان غل مودو كوفور غل بيد ايا جوبلان هل كدين عا مشترحين تمعارض كي هو قامين ايين مدحوين ياشي هوريا قرنكا سيدو كلا كولان كاني او احمد بلارا ايا وحو اسوغو جري ساقو تين ايا سيدو كلا بوغادين لو جيدين ايا مدحدا مامول قباليدي دا دالك او دور وينكا قاطي ودا هادالا دا كان دعي مقالة دا مقدشو ايه شيسكي لغا غاري ارمها دورشو ينكا وحا كلا او كولان كاسي لغو سو قاداي سيدي لوغو ودا شاقين لها دورشو حر ايا حلال احي او دالكا كان دعا دا ايا دا او لغا فوغان ايا مسوق ماسوق ايا وحيس دبا مارين إلا كودو كولان كاسي ايا ورباهين تاو شاقي ان لبادا دينا عاي اسكو افغرتين ان سيد دك دقاهي لوغو دا غلو دورشا دا دالكا ما داما لهايستو مدد كوما لونا باهن يهي ان لسو دورتو حلبانا دا لبادا اقل اي بارلمان كا فدرالكا سوماليا شركاني ايا قيب كان نقون ايا كولاما سياسي دو ساعده او دنبيه يي سيابا كلد دوان اوغر دعاي عاسما دا مقدشا كدب هشيس كي لغا غاري دورشوينكا سوماليا مدحدا ما ملقو باليدي دا دالكا ايا سيدو كاري لفليا ان اي سيد دك دقا وغول لابتان حرموهو دا سي اي او باللابان نقنقلين تهشيس كي دورشا دا اي لابكوني كوي لباتان كا سوماليا ايا غشاي مرحالات عصوب كدب مركي لسو افجري مران كي حوغنا اي كتاقنا دورشوينكا دالكا اي لابكوني كوي لباتان كا يو دحيي دولة دا فدرالكا سوماليا دولة قباليدي دا اي يميدوكا مشترحين معارضك وحان لغو ودا إن هاتان لغو دا قلو دورشوين كدالك لنا عكال الدولة الفدرالكا سوماليا او والرسمي ايكا سوصار تاي عبشادة بيلوين تحواد ليهير شبيلي حكومة دا سوماليا ايا ماركي اوغوه الرئيسي كور دواغضي ان وحلقا قبان ايو تباشادة اي بيلوين تحواد لكا قبان ديسمها مامول قباليت ايهير شبيلي كدي بخلاف كان نشي هب قيب سيغا اوو دا اي مامول كاسي هير شبيلي اسلام مركاسيني بيلوين تا اوغو تونكوين هير شبيلي ايجي بي اهم بقاد دعدي مدحوينها هير شبيلي وزير ku xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala ayaa sheegay in xukuumadda federaalka ay ka go'an tahay xal u helida cabashada ay shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ka qabaan dowlad goboleedka Hirshabeelle isagoo la hadlay idaacadda BBC da qaybta afka Soomaaliga ayuu Al-Cadaala sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonto maamulka Hirshabeelle sidii shacabka reer Hiiraan loogu qancin lahaa cabashada muddada dheer qaadatay ee ka dhaxaysa Hirshabeelle maadaama lix bil ka badan ilaa iminka la caleema saarin madaxweynahaasi Hirshabeelle ee farmaajo uu xoog ku saaray xukuumadda oo kaashanaysa golaha wada tashiga qaran oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo shanta madaxweyne goboleed gudoomiyaha gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan tabashada reer Hiiraan ka qaban maamulka Hirshabeelle ayuu yiri wasiir al-cadaala beesha xawaadle oo ah beesha ugu tunka weyn Hiiraan ayaa hore u qaadacay doorashadii ay ku soo baxeen madaxweyne Cali Guudlaab iyo ku xigeenkiisa Yuusuf Dabageed waxaana tan iyo doorashadii kadib shacabka Hiiraan ay soo bandhigeen banaan baxyo ay kaga soo horjeedaan Hirshabeelle isla markaasina wacad lagu maray inuusan Cali Guudlaab ka soo degi karin magaalada Bardweyne diyaaraddii soo qaadana ay toos u gubi doonaan sidoo kale khilaafka ka dhashay awoodda qaybsiga maamulka Hirshabeelle ayaa abuuray dhaqdhaqaaq ciidan oo hubaysan oo lagu magac daray golaha kacdoonka Hiiraan kuwaas oo si cad ula dagaalamay Hirshabeelle iyagoo diiday in Cali Guudlaab uu yimaado magaalada Bardweyne laguna caleema saaro khilaafka ka taagan Hirshabeelle ayaa waxay qayb ka ahayd qodobadii ay isla soo qaadeen dowladda dhexe madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir shirkii muddada 4 maalin uga socday Muqdisho waxaana lagu heshiiyey in la xaliyo khilaafka ka dhashay awood qaybsiga maamulka Hirshabeelle maadaama Hirshabeelle ay tahay maamulka kaliya ee ugu fadhiisan beesha Xawaadle ayaa ku doodeysa inay xaq u leedahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle taasi oo sheegtay inay qayb ka ahayd heshiiskii lagu dhisay maamulkaasi Hirshabeelle halka beelaha kalena ay sheegaan intaasi ay ahayd muddo xileedkii koowaad oo kaliya oo beesha aysan xaq u lahayn xilka madaxtinimada abid si kastaba ha ahaatee beelweynta Xawaadle ayaa ku doodeysa haddii mar madaxweynaha ay jawhar qaadatay waxaa loo baahan yahay madaxweyne ku xigeenka caasimadda iyo taliyayaasha sarsare in lagu soo wareejiyo gobolkaasi Hiiraan haddii kale maamulka Hirshabeelle kama shaqayn doono gobolka Hiiraan ayaa wacad ku mareen
تاسي وحا سبب وهم مدحوينه وقت جيسا دماضي او دانقارا كاللهاي ما داما او سو ساري علي قود لابي اسلام مركاسينا هر معد هالكاسي جيي دورو شبوب او حوق احالكاسي كرد عدي او دياشي دقان كا اي بيلاها ديگا هير شبيل دمان ان لغا صوتاقاي ايا او ديال افمي شار احلا جيي جوهر اسلام مركاسينا علي قود لابي سيب ديگ ديگا هيوكو صوبحاي تاسي وحا دوش ساران ايا كلا قيب سيگا هير شبيل مدحوينه وقت جيسا دماضي ما عنقاه اي كنول إلا إمنكا في لا صوماليا فضلا دب وداور كيني هوري اي علان سيدا ميديا حب حساسيا فرماجي فاد ياسين او قرقور كو عذاذين ايا انو دب وسوع اليو وزير كي هوري ارمها قدها اي قلمودوك عبد وايل اسلام مركاسين هوشيس دب وقبصدو شعبك قلمودوك اوسكو دوبان ويكسو هور جيدان ان عبد وايل كو صولابتا قلمودوك ما داما وقصبدا او كسميي قرقور مربتانك شعبك قلمودوك ايو دوران دونا مسي امر رضا فهد ياسين ايا فرماجو ايو دوران دونا هدي او دورتا فهد ياسين ايا فرماجو امر رضا دو سمرهب وحاكا دعي دونو بنام بحيو واوين او قرقور لوغو سوهر جيدو وين اكو اتكان دونتا ان او دورشكو قبط دو سمرهب سيكل سباها اهاتي عبد وايل ايا وحالوغو ايديي ان او قابل سن ياهي قلمودوك خاصتا ايا ربشدها كدعو ما داما او اديغو عبد وايل مدحوينها وقت يسد ماذا فرماجو ايا فهد ياسين قرقور لابد درمي الدورة يا هايساتا شعبك قلمودوك اما امرادا فرماجو يفهد ياسين دينا عكلا وحا وكلونكو ياشيتان دادا افسيون الرئيس الوزارة حكومة ديحل جارسين تم مدحدا شانت الدولات قبلات قدومية ها قبل كبنادر يوكيلة باش عالمكا رئيس الوزارة حكومة ديحل جارسين تم محمد حسين روبلا اياشير قدومين ايي كلونكا وحينا ورركا شايقيان ان لوغا حد لايسي دي لو فولين لها هشيز كي اي خميس تي مقدشة كو صحيح دين دولة دا دحي مامول قبلات دا sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka isla markaana amniga loogu wareejin lahaa saddex dhinac oo kala ciidamo booliis ah oo ka socda dawladda dhexe maamul goboleedida iyo howlgalka midowga Afrika ee AMISOM problem ayaa beesha caalamka ugu warbixiyay heshiiskii ay wada saxiixdeen madaxda maamul goboleedida iyo dawladda dhexe waxayna roble iyo madaxda maamul goboleedida si wada jir ah uga codsadeen beesha caalamka inay fududeyso lacagaha doorashada oo xoogeeda laga sugayo beesha caalamka wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa bogaadiyay heshiiskii uu hormuudka u ahaa ra'iisul wasaaraha ee khamiistii laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka iyagoo ballan qaaday sida ay uga go'an tahay taageerida dhaqan gelinta heshiiskii doorashooyinka ee la saxiixay doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ku bixiso lacag aad u badan waxaana 10 milyan oo kamid ah laga sugayaa qaramada midoobay UK Mareykanka iyo midowga Yurub khamiistii la soo dhaafay ayaa ra'iisul wasaare Roble madaxda shanta dowlad goboleed gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa ay si wada jir ah u saxiixeen heshiiskii doorashada oo ay ku gaareen shir 4 maalin uga socday teendada afisyone ee magaalada Muqdisho dhinaca kale dawladda Soomaaliya oo shaacisay in ay howlgal ku dileen saraakiil shabaab ka tirsan faahfaahina dheeraad ayaa ka soo baxay howlgal ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab argagixisada howlgalka ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah uga wadeen deegaanka galka Xararey ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ciidamada deegaankaasi weerareen waxaana ay dagaal xoogan kula galeen ururkaasi Al-Shabaab taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odawa Yuusuf Raage oo la hadlay idaacadda codka ciidamada ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay 37 xubnood 20 kalena lagu dhaawacay sidoo kale ay ciidamada nolosha ku qabteen 2 xubnood oo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab sidoo kale taliyaha waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in xubnaha howlgalka lagu dilay iyo sargaal hoggaaminayay ciidamada kaas oo magaciisa lagu sheegay Macalin Yuusuf sida uu hadalku u dhigay taliye Odawa dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.